madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Ciid ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay furitaanka shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, isla markaana looga tashanayo xulashada maamul daadejinta galmudug sida qodobada dastuurka ku meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku qeexayo. Arrintaasi doorka dowladda federaalka ee maamul daadejinta iyo dowladaha xubnaha ka ah sharciyada siyaasadda, hannaanka iyo istaraatiijiyadda qaran ee dowladaha hoose iyo fursadaha oo ay barbar yaalaan caqabadaha ku gadaaman maamul daadejinta. Wadatashigan oo uu soo agaasimay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi. Waxaan leeyahay wax laga soo daahay, laakiin waxaan ku dadaaleynaa sida ugu wanaagsan inaan u dadajino sida maamul daadejinta ka muuqata. Mar labaad waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay, annaguna waxaan ku dadaali doonaa sidii hawshaasi aan qof walba uga qayb qaadan lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Ciid oo si rasmi ah u furay wadatashigan ayaa si qodobaysan u tilmaamay qorsheynta Galmudug ee daadejinta adeegyada maamulka oo lagu bilaabayo in wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ay si tijaabo ah ugu wareejiyaan maamulada degmooyinka qaar bixinta adeegyada hoose ee xarumaha bulshada. Siyaas maamul daadejinta saas in mataqaanaa ayartaas loo daadejiyo, sidoo kale caafimaadka in mataqaanaa shaqaalaha caadiga ee nadaafadda iyo security-ga iyo isbitaalka jooga ama xarunta MCH-ka jooga ama kliniga jooga in dowladda hoose lagu wareejiyo gaalkacyo. Dowladda hoose ee gaalkacyo intaa markay la wareegto, markay ku filnaato 6 bilood kadib, in lagu wareejiyo MCH-yada iyo kliniga-yada lagu wareejiyo. 6 bilood kadib haddana markay intaa ka adkaato, in isbitaaladii caadiga ahaa lagu wareejiyo. Kadib referral hospital ama isbitaalada guud dowlad goboleedka maamulaya, laakiin isbitaalada normalka ah MCH-ka iyo mataqaana clinics-ka waxaan ugu talagalnay in dowladaha hoose gacanta loo geliyo adeeggeed. Macnaha maamul daadejinta aan sheegayno waa intaa iyo in mataqaana looga sii dhawaado. Muhiimaduna waxa weeye adeeggu wuxuu gaarayaa gudaha gaaraya. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashada qofka uga shaqeeya caabudwaa mushaarkiisa laga diro Dhuusamareeb laga diro, kormeer badan ma leh, sidii la rabay uma shaqeynayo, wasaaraddu kama warqabto. Laakiin marka mushaarku ay u direyso degmada, ay u direyso degmada caabuda u direyso, waa la socotaa maalintii uu gambiyo iyo maalintii wax qabto iyo maalintii, sababtoo ah waaba isla joogaan on the ground, isla joogaan. Marka waxyaabahaas iyo waxyaaba ka mid ah weeye waxaan maanta ka hadlayno tiimkii qabiirada fadhiya iyagaa sharaxaad dheer ka bixinaya. Muhiimaddu waxa weeye dowladnimadii in aanu practice garayno, taas waa maamul daadejintii. Abdullah Warsamar, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.